السلام عليكم داوداشان قيمها لي كلان توعان وناكسن مال كستو ادوني دك جوكتان وحن هودي ذن كلان ها مالين وناكسن هبين وناكسن هاد بيحل لغا يكو تاياكو وعنادو وهاكو وناكسن هادو ما انتا كدوان مقالدي اد طبعا جنال كين وكو عم بحي اي كمي دهايين امسال عقا يوتيوب كاكسميان او طبعا جنال كين اد كداوتان اسبوعي با لابو اما هال مالين اد كداوتان ان مقال كين ما انتا مقالداس وكدوان يهي وحاونا كسابسن يهي ان ciwaan ah sidee lagu helaa views badan iyo waliba subscribe badan. Dabcan dad badan ayaa isoo weydiiyay su'aalaha noocan oo kale ah qaybaha WhatsApp-ka iyo waliba Facebook ayaa dad badan iga soo waceen oo iga soo weydiiyeen asxaabtayda ka mid ah oo ku tixan channel-keyga. Sidaas awgeed ayaa maanta go'aansaday inaan soo sameeyo muuqaal ku saabsan sida lagu helo subscribe badan iyo waliba views badan oo channel-kaaga ka caawinaysa inuu kobco. وهجاج مقال كاس ايام بلابي دونا دبعان انت انا نقول مقال كان معناتها وحن كاعد صالحين هدي اد جنال كان كو عصوب تاي فضلا ان اد كسو دواتو او سبسكرايب نو دهدو مقال كان لايك اد دهدو او اد كمي نقطة اصحابتك تحن جنال كان وهجاج مقال كان معناتها ايان سيو قد قلي دونا دبعان هدي اد داوتو مقال دا ان كساب سنسيدا لغو هلو فيوز بدن يويل بس سبسكرايب بدن haddii aad ku daawato luqada ingiriiska ama af soomaali intaba haddii aad ku daawato dabcan waxaa gundhig ama saldhig waxa uu ah afar qodob ama 4 points ayaa u ah saldhig dabcan oo ku saabsan sida lagu helo views iyo waliba subscribe badan qodobadaas ayaan dabcan idinla wadaagi doonaa hal hal ayaan idinkugu qeexi doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa insha allah waxaan idin tusi doonaa meelaha laga helo waxyaabaha aan idiin soo gudbinayno oo aan idiin soo idiin sheegayno meelaha laga helana waa idiin soo gudbin doonaa soo degsada dabcan sameeya dadaal aniga inta aan sameeyay in ka badan ah sameeya dabcan aniga ku dhiida dhibaatooyinka noocan oo kale way i haysteen dhowaanahan waxaa laga yaabaa ama dad badan haddaba ay haystaan muuqaal maanta aada soo dhigtay waqti badan aada kulamaysay in laga yaabo laba isbuuc kadib inay daawato laba qofood walgooyi dabcan waqti badanna waa kaaga baxay oo waqti badan ayaad ku bixisay haddana sidaas awgeed ma uusan helin xaqii uu lahaa videogaas oo aha like badan iyo waliba commenti dabcan ma uusan helin ama views badan sidaas awgeed waa niyajab kale sidaas ay tahay waxaa loo baahan yahay inaad dadaasho oo dadaal badan aad samayso si aad kaga soo baxdo aniga dabcan ku dhiido sidaas ayaan ahaa dadaal badan ayaan sameeyey dabcan inkastoo aan hadda aanan ahayn qof views fiican haysta oo maanta ku dhahayo maanta dad badan oo janalada waaweyn oo kale viewskooda haystaa inkastoo aanan ku dhahaynin haddana maanta alxamdulillah waa fiicanaa sidii shalay waan ka fiicanaa oo waan dadaalay dadaal badan aanan bixiyey awgeed xoogaa sidii waa ka fiicanaa adigana waxaan kugula talin lahaa inaad samayso dadaal dhabal ah inta aan ku tusi doono si aniga aad ii dhaafto ama aad u noqoto qof dabcan kasoo tallaabay ama hal tallaabo kasoo qaaday meesha shalay uu taagnaa waa hagaag afarta qodob aan kuu sheegi doonaa oo janaalkaaga ka caawinaysa inuu helo views badan iyo waliba subscribe badan number one waxaa ah tagis wax lagu magacaabo dabcan waa kuu qeexi doonaa halhal aan kuu dul istaagi doonaa laakiin waxaan dushaan kaaga sheegi doonaa waxyaa afarta qodob ama 4 pointska aan kuu soo gudbinayo diiwaan gasho meel buug soo qaada iyo qalin ku diiwaan gasho halhal ayaana dabcan kuu dul istaagi doonaa insha allah qodobka koowaad waxaan kuugu sheegay tagis ayaan kuugu sheegay oo tagis qodobka labaad waxa uu noqonayaa thumbnail qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa subtitle ama ciwaan sidaad u taqaano qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa inaad muuqaalkii shee ku sameyso oo sii faafiso intaas ayaa dabcan gundhig u ah sida lagu helo views badan iyo waliba subscribe badan waa hagaag halhal ayaan kuugu dul istaagi doonaa daawadahayga qiimaha leh muuqaalkan waqtiga badan u bixiyey waan ku xusuusinayaa inaad muuqaalkan like sii dhahdo waa hagaag qodobka koowaad ayaan kuugu soo sheegay tagis ayaan ku dul istaagayaa tagis waxaa lagu magacaabaa dabcan ama dabcan waa taqaana tag facebook oo kale hebel tag wax kuugu soo dhahay waa taqaanaa soo ma haddii
dabcan muuqaalkaaga hadda tags badan ayuu aqoonsan yahay YouTube-ka. Tusaale waxaa ka mid ah hees oo kale waa tags. Tagisku YouTube-ka aqoonsan yahay ayay ka mid tahay. Haddii muuqaalkaaga tags hees ah aad soo geliso, hees ama fanaan weyn oo xilligaas kacsan oo kale hadaad magaciisa soo geliso, dabcan waxay taas macnaheeda tahay dad badan oo tusaale fanaan Hebel Daawada oo kale magaciisa ama heestiisa hadaad soo geliso in muuqaalkaaga uu dadkaas uu u tago, oo dabcan la dhaho tagiskana ka mid ah muuqaalkaane, bal laga yaabo inuu ku anfacay bal Daawo in la dhaho oo sidaas loogu soo bandhigo. Soo bandhigitaankaasna dabcan dad badan oo hadda janaalkooda aadan weliga laha daawan ayaa laga yaabaa YouTube-ka hadaad gashid in muuqaalkooda uu kuu soo baxo. Haddii aad ku dhufatana waa janaal kugu cusub, sidaas aad la subscribe u dhahato. Maxaa keenaya? Waa tagiska ay isticmaalayaan dabcan. Tagiska ay isticmaalayaan ayaa keenaya. Sidaas awgeed tagiska aan kuu sheegayo waxa ay keliyiin tagis gacantaada aad ku gashato adiga gacantaada, hees aad dhahdo, hebelow fanaan hebel aad dhahdo, iyo tagis dabcan ay isticmaalaan YouTube-leyda kaa waaweyn oo caanka ah, tagiskooda ayaa lasoo xadaa. Sidaas ayaa nagu dhigtaa. Taasna waxay kaa saacidee, wax ceeba ma ahan dabcan, muuqaal soo xadana ma ahan, wax oo dhibaato ku keenayana ma ahan. Taas waxay kaa saacideynaysaa in tagiskaagu uu noqdo mid YouTube uu aqoonsan yahay. Sidaasna dad badan oo asxaabtaada ka mid ah laga yaabo, ama dadka YouTube-ka daawada, in muuqaalkaagu u tago tagiska aad isticmaashay awgiis. Waagaa tagisku waan ku fogaaday, halkaas ayaan kaga jeclaan lahaa kaga baxo, laakiin waxaan ku tusi doonaa insha Allah. Halkan ayaad gelaysaa, waxaad ku dhufanaysaa YouTube tagis waxa la dhaho, ayaad gelinaysaa tagis, waa kuwana tagiskan oo kale soo isticmaalaysaa, kuwan oo kale ayaa soo qaadanaysaa. Tagis for YouTubers waa midka ku anfaca adiga ayaad taqaanid, adiga ayaan soo qaadan doona insha Allah. Waaya tagis halkaas ayaan kaga baxo, tagis waa halkaas ayaan kaga baxnay. Waxa kugu xigu waa thumbnail. Thumbnail waxaa lagu magacaabaa sawirka koowaad, muuqaalka tusaale qofka uu soo dhigaya asigoo ilmeynaya, asigoo taleefon ku hadlaya ayuu qofkii soo dhigaya, waa thumbnail. Dabcan waa picture-ka oo muuqaalka dadka kusoo jiidanaya weeye. Haddii videogaas aad ku dhufatana wax iska dhex ilmeysid. Tusaale hadda ayaan ku siinayaa YouTube-ka caadiga aan tageynaa, qof walba thumbnail uu isticmaalaa, hadduu yahay janaal weyn iyo hadduu yahay janaal hadda soo baxay intaba. Hadda tusaale thumbnail-kan had qofkan oo kale day waa waa kan day waxaan thumbnail waay waxaan ay soo dhigtay gabadhan jia make up waaye waxaan ay soo dhigtay. Haddaad ku dhufato ma waxaana ka helaysaa meeshi? Haddaad ku dhufato ma waxaana sidaanu ma ka helaysaa? Waa may sidaas awgeed waa thumbnail dadka ayaa lagu soo jiitaa. Thumbnail-kana waxyaabaha ama application-ada lagu sameeyo waxaa ka mid ah ama ugu caansan halka ayaan kaa tusi doonaa waa haddii taleefan aad isticmaasho oo aad tahay qof taleefanka isticmaala YouTube-ka, Pixel Lab soo degso. Aaladan lagu magacaabo Pixel Lab waxay kaa anfacaysaa inaad sameyso thumbnail soo jiidasho leh oo dadka dabcan soo jiita. Waana midka dabcan dadka inta ugu badan ee taleefanada isticmaala ay isticmaalaan. Pixel Lab ayaa lagu magacaabaa, dadka ayaa lagu soo jiitaa oo thumbnail-ka ayaa lagu hagaajiyaa. Kaas waa Pixel Lab. Mid kalena waa ku siinayaa asigana dabcan oo thumbnail maker ayaa lagu magacaabaa, asigana thumbnail-ka ayaa lagu hagaajiyaa. Waa kuwana ayagana midkii ku anfaca ka baxso thumbnail-ka ayaa asna lagu hagaajiyaa. Wahagaag taasna waa thumbnail-ki ayaan halkaas ayaan kaga bixinaa, oo waxaa lagu magacaabaa thumbnail oo ah qodobka labaad. Kii koowaad wuxuu ahaa tags, kan labaad waa thumbnail, kan saddexaadna wuxuu noqonayaa subtitle oo ah ciwaan. Dabcan ciwaanka dadku ciwaanka waa lagu soo jiitaa dabcan, sidaa ogtihiin ciwaanka dadka lagu soo jiitaa. Ciwaankaas ma ahan application, dabcan waa wax aad gacantaada ku gelinaysid oo ciwaan aad uga dhigaysid. Laakiin hal tala ayaan ku siinayaa, ciwaankaaga ha noqdo mid gaaban oo soo jiidasho iyo xiiso leh ha noqdo. Tusaale wax saasaas inta dhahdid dhaash calaamad su-aal geli, ama dhaash inta dhahdid calaamatul cajiib geli. Waxyaabahaas dadka way soo jiitaan inta badan. Waxaa isleeyahay su-aashan dadka oo calaamad su-aalka meesha maxaa keenay qofkii, waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkaagi uu sidii ugu dhufto uu soo galo. Laakiin thumbnail oo saa'ida u fogeyso oo dheer oo xiisana aan lahayn dabcan, qofkii dabcan ma soo jiidanayo. Waxaa loo baahan yahay ciwaan gaaban inaad soo dhigto
oo calaamad su-aal ama calaamad cajiib inaad soo geliso, ama question mark wax lagu magacaabo, ama dabcan calaamad cajiib inaad soo geliso ciwaan gaaban oo xiiso leh, dadku wuu soo jiidanayaa. Kaana waa subtitle, oo ah ciwaankaas inaad iska hagaajiso, asigana waa qodobka saddexaad. Halkaas ayaan u gudbeynaa. Qodobka ugu dambeeya aan ku siinayo waxa uu noqonayaa share, inaad dhahdid muuqaalkaaga ama asxaabta hadda ku daawanaysa, tusaale asxaabta muuqaalkaaga daawanaysa, inaad ka codsato in muuqaalkan ay sii faafiyaan, ay asxaabtooda la wadaagaan, oo ah share inay kuu sameeyaan. Taas dabcan ayadana waxay kaa saacideysaa, oo ah qodobka ugu dambeeyo, in muuqaalkaaga uu faafo, uu meel walba tago. Tusaale, janalkaaga haddii aad ku cusub tahay oo janalka hadda dhow aad samaysay, muuqaal ayaa soo dhigtay, share ma aadan dhihin, Facebook share kuma aadan dhihin, WhatsApp kuma aadan dhihin, Imo kale kuma aadan dhihin share, meeshiis ayuu iska yaalay. Yaa daawanaya? Qof daawanaysa ma lahan dabcan, ilaan dad badan oo subscribe miyaysatid. Waxaan isleedahay niyo muuqaalkan dad badan daawadaan, oo muuqaalkan muufaafo isleedahay, ma ahan dadaalka adiga ayaa gacanta siisid, waa in muuqaalkaaga aad faafisaa oo shee aad dhahda oo dadka aad la wadaagto, ama asxaabta daawanaysa muuqaalkaaga aad weydiisato in muuqaalkan ay kuu faafiyaan. Taa waxay kaa saacideyneysaa in muuqaalkaaga uu meelo kala tago. Sidaas awgeed, bini-aadamka isku mid maahan, janaalkaaga hadii xun yahay xataa qofaa ka helaya, qofaa subscribe kuusoo dhahaya, ma fahantay? Dadka Soomaalida inta badan dabcan hadda way ilbaxeen, oo qof walba waa la iska siiyaa subscribe-ta. Sidaas awgeed, dad badan ayaa sidaas subscribe ku dhihi doona, dad badan ayaa ku dhihi doona like muuqaalkii, dad badan ayaa ku daawan doona, oo views badan ayaa sidaas ayaad ku heli doontaa insha Allah. Gudahan qodobadii intaas weeye aan kuusoo bandhigay, ama saldhigga ama gundhigga u ahaa sidii views badan iyo subscribe badan lagu helo. Adigana ha ka seexan, dadaalkaaga ayuu janalkaagu ku noqonayaa mid dabcan weyn, oo dadkii dabcan. Had tusaale, muuqaal ayaan ku tusay, yani aan soo geliyey, shalay inaan soo geliyey ayaan jeclahay, waxaana ku tusayaa inaad sheer dhahdid. Tusaale ahaan, halkaana ku dhufo discovery dheh. Hadda tusaale, meeshan maxaad uga jeedaa top external sources, ciwaan ayaad u jeedaa, oo kugu dhufanayaa Facebook iyo WhatsApp ayaad u jeedaa. Maxaa meeshan waa YouTube, maxaa keenay Facebook iyo WhatsApp? Waxaa lagu leeyahay waa meelihii aad ku faafisay inta qof oo kaa daawatay ayaa lagu tusayaa. Hadda Facebook oo kale, aniga waxyaabo badan muuqaaladeeda Facebook ayaan dhigaa. Hay, waxaa iga daawatay 55.2% Facebook ayaa iga daawatay, 21.8% waxay iga daawatay WhatsApp, 23.1% meelaha kale ayay iga daawadeen. Taa macnaheedu waxay tahay in muuqaalkan aan faafiyey ama sheer aan dhahay, asxaabteydana dabcan ayagana ay igu caawiyeen, sheer dhaheen ayagana muuqaalka sii faafiyeen. Taas ayaa iyadan iga saaciday in muuqaalkaygu uu dabcan Facebook ee ka daawato 55.2%, WhatsAppkana ay ka daawato 21.8%. Talooyin ama tusaalooyin ayaan ku xusuusinayaa ama aan ku siinayaa adiga daawanaya saaxiibkayga ama muuqaalkan madaxaaga aan usoo sameeyey. YouTube-kaaga waxaan ku macnaha aan ku xusuusinayaa weliga allaha in YouTube-kaaga aad xusuusnaato. Hadda tusaale, Facebook oo kale waa isticmaalnaa, ma galno, haddii qof nala soo hadla laga yaabaa inaan la hadalno ama inaan waxyaabo dhigin. YouTube-ka sidaas maahan, waxaa lagaaga baahan inaa YouTube-kaaga aad xusuusnaato daily, in haddii aad awood inaad muuqaal usoo dhigto ayadana waa aad ay u fiicnaan lahayd. Haddii daily aadan awoodin, isbuucii in aad soo geliso 2 ama 3 video inaad isbuucii soo geliso way ku fiican tahay. Haddii bishii ama 2 bilood kadib hal muuqaal aad soo geliso, taa maxayse ka sameyneysaa in dadkii dabcan ay ku iloobaan, taa dhibaatadaas ayay keenaysaa. Aniga hadda way ugu dhacday, tusaale maalin dhexdaasa viewskay aad ayuu u fiicnaa, muuqaal aan soo dhigaya 1000 qof aad daawanaysa, isla maalintaas muuqaal kale aan soo dhigaya 2000 aad daawanaysa. Muddooyin badan ayaan janaalkayga ku mashquulay, oo waxyaabo badan aan islahaa ka sameey waan ka caajisay. Sidaas awgeed, viewskay hoos ayuu u dhacay si degdeg ah. Waxaad maleysaa in dad badan ay iloobeen, dadkii inay iloobeen. Sidaas awgeed, waxaan ku xusuusinayaa YouTube-kaaga inuu noqdo number 1, inaad noqoto mid
YouTube-kiisa xusuusnaada. Soo geli muuqaal daily ah, haddii aadan awoodin isbuucii laba ama saddex muuqaal soo geli. Midda kalena, dadka ku daawanaya xusuusi oo ka codso in muuqaalkaaga ay like ku dhahaan, videoga share ay ku dhahaan, channelka ay subscribe ku dhahaan, xusuusi ha ka daalin, ha lagugu naco inta aad ka daali lahayd. Maama ingiriis ay waxay leedahay, if you don't ask, you don't get, oo macnaheedu yahay haddii aadan dadka weydiisan waxba ma helaysid. Tusaale, nin tuugsanaya tahay jidaa fadhiisa, haddii aad dadka aadan waxba weydiinin ama jidka iska taagan tahay, yaa kugu soo leexanaya oo lacag ku siinaya? Waa qofna, if you don't ask, you don't get, oo macnaheedu yahay haddii aan dadka weydiisan waxba ma helaysid. Weydiiso dadka inay kugu caawiyaan in channelkaaga ay subscribe dhahdaan, muuqaalkaaga like dhahdaan, asxaabtoodan ay la sii wadaagaan. Mideeda kalena waxaan ku ogeysiinayaa in aad isticmaasho muuqaalo adiga aad leedahay, own videos waxyaaba lagu magacaabo, muuqaalo adiga aad leedahay inaad isticmaasho ayadana waa ku xusuusinayaa. Muuqaal aad adiga iska duubtay ama muuqaal codkaaga ah ama muuqaal khaas ku ah isticmaal YouTube-ka. Dabcan muuqaaladan waxaa loo sameeyey waxa weeye in muuqaal adiga aad leedahay aad soo dhigato, ama cod ha ahaado ama muuqaal caadi ha ahaado. Muddooyinkii 2017-16 meelahaas oo kale waxaa lagu yaqaan waa YouTube-ka sanadihii ugu fiicnaa oo laga faa'iidayay ayay ahaayeen, maxaa yeelay waxay ahayd dabcan download, upload, upload, re-upload wax lagu magacaabo. Muuqaal tusaale janaal caana oo kale muuqaal soo dhigay, waa soo degsanaysaa, kaaga ayaa dhiganaysaa, wax koobi ah ma lagugu sameynayo, ma lagugu qabsanayo. Laakiin hadda waa la bedelay oo copyright ayaa soo baxay ama strike waxyaaba lagu magacaabo. Iska ilaali, sidaas awgeed muuqaal aadan lahayn ha soo qaadan, ha soo degsanin. Muuqaal aad leedahay sameyso, ku qanac. Haddii hal qof ku daawato xataa, ku qanac muuqaal aad leedahay ayadana sameyso. Intaas ayaan jeclahay inaan saaxiibadeyda aan idinku soo gabagabeeyo muuqaalkayga maanta. Haddii wax un aad naga faa'iido, ilaahow may ahaato hal shay haddaad naga faa'iido, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Dabcan muuqaalkeenana share u sii dheh asxaabtaada. Dabcan dad badan ayaa dhibaatadan ay haystaa. U faafi muuqaalkan, tus. Waa laga yaabaa in qofkaas uu abaal kaaga hayo, aniga abaal uu iiga hayo, ayaa laga yaabaa in waxaa laga yaabaa uu ku faa'iido talooyinkan haddaan usoo bandhigay oo aniga aan siiyey inuu ku faa'iido ayaa laga yaabaa. Adiga ku dhaada haddii aad wax naga faa'iidana, qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Muuqaalkeena haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, muuqaalkaana like noo dheh, qaybta hoose commentiga igula wadaag wax walba oo ku saabsan muuqaalkan aad ka faa'iiday. Tan iyo intaan dib u kulmi doono videogan kan xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.